kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin ahaantiinba halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka kuna soo dhawaada warkiyaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV qodobada aan idinkugu hayno waxaa kamid ah in ka badan 30 dagaalame oo lagu dilay dalka Mali wadamada Islaamka oo ku kulmaya Malaysia booliis qabtay tuug lama filaan ah oo in muddo ah lagu raadjoogay nin lagu eedeeyay in uu nabiga u gafay oo dil lagu xukumay 56,000 oo qori oo lagu qabtay New Zealand madaxweyne Donald Trump oo saxiixay deyn cafinta Soomaaliya qodobada iyo kuwa kale ay ku daawo doontaan warkiyaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka isku soo noqod wacan waa taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 22 December sanadka 2019 kuna soo dhawaada warkiyo fidsan in ka badan 30 dagaalame oo lagu dilay dalka Mali madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in ciidamadiisa howlgalka ay ka sameeyeen dalka Mali ay ku dileen 33 dagaalame Mr. Macron ayaa arintani ku dhawaaqay xilli uu booqasho ku tagay dalka Ivory Coast isaga oo sheegay in ciidamadiisa ay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan kooxaha jihaadiyiinta weerarkan ayaa imaanaya toddobaadyo kadib markii 13 askari oo Faransiis ah ay ku dhinteen gudaha dalka Mali kumanaan askari oo Faransiis ah ayaa tan iyo sanadkii 2013 ka howlgalay dalka Mali ku dhawaad 4500 oo askari ayaa ka howlgala dalalka dariska ah ee Mali, Mauritania, Niger, Burkina Faso iyo dalka Chad. Dhinaca kale wadamada Islaamka oo ku kulansan Malaysia magaalada Kuala Lumpur ee dalka Malaysia waxaa maalintii saddexaad ka socda shir madaxeed ay leeyihiin dalal dhowr ah oo muslimiin ah kaasi oo ay uga hadlayaan qaar ka mid ah dhibaatooyinka ugu adag ee haysta dunida muslimiinta ah dalalka dhowrka oo Sacuudiga ay ku jirto ayaanan ka qayb galayn shirka Sacuudigu waxa uu sheegay in shirkaasi uu qaadacay in uu baalmaray ururka dalalka Islaamka ay ku bohoobeen ee magaciisa loo soo gaabiyay IOC Iran, Turkiga, Qatar oo saddexduba ay ishayaan Sacuudiga ayaa ka qayb galaya shirkan iyo waxyaabihii ku soo kordho waxaan si fudud kugu soo gudbin doonaa wararkiyaga xiga dhinaca kale booliis qabtay tuug lama filaan ah oo muddo lagu raadjoogay ciidamo booliis ah oo ku sugan Massachusetts waxa ay qabteen tuug alaabo ka xaday goob lagu ururiyo qalabka caruurta ee sadaqada ah waxa uuna ahaa eygii xafiiska ka shaqaynayay booliska ka howlgala Franklin waxa ay dadka ka soo ururiyeen alaabta caruurta ku ciyaaraan waxayna u diyaariyeen in xilliga ciida masiixiga ah la siiyo in caruurta ay reerahoodu saboolka yihiin balse alaabtii waxa uu la waayay waxaana looga shakiyay mid ka mid ah askarta ugu dambeyn waxaa lagu dhawaaqay baaritaan rasmi ah wax badanba kama aysan soo wareegan eygan oo lagu magacaabo Ben Franklin oo loo adeegsado daweynta ayaa lagu qabtay isagoo sii xadaya alaabtii muuqaal ayaa laga dhex arkay eyga oo si sir ah dambiil yar oo boombala ugu jira oo sii dhaafaya askarta waxa ayna ku sii raaceen ilaa iyo meesha uu alaabta markaasi ku qarinayo arrintan ayaa noqotay mid si weyn dunida caalamka iyo baraha internetkaba la isku dhaafsado dhanka kale nin lagu eedeeyay in uu nabiga u gufay oo dil lagu xukumay bare jaamacadeed oo u dhashay Pakistan ayaa lagu xukumay dil toogasho kadib markii uu aflagaadeeyay diinta Islaamka Junaid Hafeez oo 33 jir ah waxa la xiray bishii March ee 2013 waxaana lagu eedeeyay in uu hadallo xushmad darro ah uu ku sameeyay Nabi Muhammad naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee uu ku faafiyay baraha bulshada eedaha ku saabsan aflagaadeynta diinta waxa ay halis weyn ka yihiin dalka Pakistan xitaa haddii aanan lagu hubin qofka la eedeeyay waxa uu halis u galaya in la dilo qareenkii u doodi lahaa Hafeez oo lagu magacaabayay Rashid Rahman waxaa la dilay 2014 kadib markii uu aqbalay in kiiska ninkaasi uu difaaco ninkan ayaa muddo sanado ah ku xirnaa qol keligii u gaar ah kadib markii uu weerar kala kulmay maxaabiista kale ee uu la xirnaa xukunkan waxaa riday maxkamad ku taala xabsiga dhexe ee Multan halkaasi oo uu meesha Hafeez lagu hayay Hafeez waxa uu deeq waxbarasho oo buuxda ku helay
Mareykanka halkaasi oo uu ku soo bartay suugaanta Mareykanka, sawir qaadida iyo jiliinka. Kadib markii uu ku soo noqday Pakistan, waxa uu bare ka noqday jaamacadda lagu magacaabo Bahauddin Zakariya ee magaceeda loo soo gaabiyo BSU ee ku taala Malta. halkaasi ayuuna ku sugnaa ilaa iyo eedan loo soo jeediyey lana xiray 56,000 oo qoray oo lagu qabtay New Zealand kadib weerarkii masjidka. Dowladda New Zealand ayaa sheegtay in ay 6 bilood gudahood shacabka kaga soo ururisay in ka badan 56,000 oo qori. Tallaabadan ay dowladda New Zealand hubka ku soo ururinaysa ayaa timid kadib markii uu dhacay weerarkii Christchurch ee lagu dilay 51 qof oo muslimiin ah, waxa ayna dowladdu gebi ahaanba shacabka ka mamnuucday isla markaana isticmaalka iyo haysashada hubka. Xayiraadan hubkan waxa ansixiyay baarlamaanka dalka New Zealand 15 bishii March, wax yar uun kadib markii uu dhacay weerarkii Christchurch ee New Zealand. waxaana weerarkaasi dacwad looga soo ogay Brenton Trandi oo Austria u dhashay oo aaminsan sarreynta midabka cad. Hirgelintan xayiraadda hubka ee New Zealand waxa ay bilaabatay bishii Abriil. Hubka ay dowladda ka soo ururisay shacabka waxa ay milkiilayaasha hubka ay magdhow ahaan u celiyeen 95% qiimaha asal ahaan ay hubka ku soo iibsadeen. Barnaamijkan hub ururinta New Zealand waxa uu ku eg yahay 20 bishan December, inkastoo maalmo dhowr ay raaceen. Ugu dambeyntii Donald Trump oo saxiixay deyn cafinta Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa saxiixay miisaaniyadda dalka Mareykanka ee 2020 iyo xisaab xirka miisaaniyaddii 2019. Saxiixa Donald Trump waxaa ka mid ahaa wejigii koowaad ee deyn cafinta Soomaaliya, iyada oo Mareykanka uu Soomaaliya ku leeyahay 1.1 bilyan oo dollarka Mareykanka. deyn cafinta Mareykanka ayaa ku soo aadaysa iyadoo Arbacadii la soo dhaafay hay'adda lacagta adduunka ee IMF ay ku dhawaaqday in ay